munaasabadan oo ahay mid lagu shaacinayo dhammaystirka qaybo ka mid a mashruuca biyo ballaarinta caasimada hargoysa oo ay iska kaashadeen shirkadda Coca-Cola Foundation iyo shirkadda sharaabka maxalliga s b i iyo xukuumadda Somaliland oo ay dhistay barakadda kaydka iyo dhuumaha biyaha ee masallaha barkadaasi biyaha oo u qaybin doonta degmooyinka maxamed mooge maxamuud haybe axmed dhagax 30 May iyo degmada ibraahim koodbuur mashruucaasi ballaaran oo ka mid noqon doona biyo ballaarinta caasimada hargeysa oo lagu wado qaybtiisi ugu dambeysay ee ku aadanayd kordhista beebabka iyo barkadaha oo baanka horumarinta jarmalka xilligani ka hirgelinayo magaalada hargeysa oo maanta furitaankeedii ka dhacay masallaha waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiiro siyaasiyiin salaadiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali daarood waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mashruucan oo sanadkii hore bishii 4aad meelaha ahayd xilliga la bilaabay dhismihiisa amba construction maanta wuxuu gaaray meel fiican yani baa fiinta la dhigay kala saaran way ilaa 6-8 kilometer 8-10 kilometer baa la dhigay barkadaha la dhisayay waxay ahaayeen 3 barkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 meter oo barkadaha gebigoodu way dhamaystirayiin yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday shirkadda s b i inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Soomaaliland runtii oo dee mashaariicdan iskama iman runtii Coca-Cola Foundation iskama ikeen siin laakiin dee door muhiimay ka ciyaaraysaa maxaa dhahdaa shirkadda reer Soomaaliland s b i loo yaqaano oo maaha kii koowaad burco waxbaa lagasoo mashruuca biyaha burco la soo fuliyey qaybo kale hargeysa laga qabtay baa hore u jira gabi ku dhow yahay yacni maanta wax caqabadii kale hatay la hortaagay waxa weeye inuu gaabkii dhammaaday markaa in yaro 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonaya mar labaad ayaa mudaymika la qodayay mudaa sanadkan gudihii soo dhanba yacni waxaa laga halaga iska fiitar ugu dambeyso meesha gashay baalada waxa dhulka qodaa shan jeer kaga dhammaaday yani si alaaday si layidhaahdo garan maayo haddaan ugu raxyar u adeegsan lahayn u n t baa ka shaqaynaysa oo cunaqabatay intii hulkaa saaran maxaa u n t I as representing Hargeisa Water Agency and on behalf of the people of Hargeisa and on behalf of Hargeisa Water Agency, I would like to thank you and I would like to tell you that this is one of the most important projects for the people of Hargeisa. Hargeisa is a city that's growing rapidly. waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha Coca-Cola Foundation iyo s b i waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inaanu xaraf ka soo bilowno magaalada xaraf aanu biyo ka keenno ilaa iyo sheekh cumar ilaa iyo ayax waxaa ku baxay mashruuca $200,000 biyihiina waa laga caba noogu xigay magaalada burco magaalada madaxda labaad Soomaaliland oo aada ugu baahnayd biyo mashruuca waxaa ku baxay $700,000 waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba waxaa imika inoo bilaabmay rain 3 oo hargeysa $500,000 baa ku baxay 220,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii alla yidhaah I would like to say that we are actually very proud to be working with the government of Somaliland, Hargeisa Water Agency, Teres Soladali, and other partners and donors to launch the third phase of the Rain Somaliland project. Building on the previous success. ayaguna halkaasi ka hadlay anna aadan ismaaciil iyo cabdikariin axmed mooge oo iyagu dhankooda soo dhaweeyey mashruucan ballaaran ee ay iska kaashadeen Coca-Cola s b i iyo xukuumadda Soomaaliland waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka injineer xuseen buuni iyo wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland saleebaan cali koore waxaana hadaladoodii ka mid ahaa shirkadaas s b i nimanka ganacsatada reer Soomaaliland ay hirgeliyeen runtii waa maalgashi aan runtii ku qiyaasi karo inuu qarankani maalgashiyadu ugu baahan yahay ugu mudnaa uu ahaa waxaan runtii uga mahad celinayaa inay ka qayb qaateen kobaca dhaqaale ee dalka guud ahaan inay ka qayb qaateen la dagaalanka iyo yareynta shaqo la-aanta oo shaqo abuur fara badani meesha uu ka soo baxay sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaan u sheegayaa infrastructure-ka biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha haddaynu hadda maanta ninahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg way og yihiin iyagu inta ku baxday laakiin waxaan qiyaasay inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina
قالي كرناي طيب أن وحنكو سوى قبقبين يا شرف يا كرامو عسي باندين رجينا يا رجينا يا دمر كينا وقدم بينتي وحال كاسيكا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي مدعو نوكو حقين كتشمورية دا سومالي لان وحانو يلي دا إلهي كسوكونا أرغو مهندق إنو شركة دا كوكاكولا فاونديشن يو كمبيني إن محلقة إس بي آي هولا عدو ير رتي ماها إنو صبرنو يونو وينو يمريان كما نسكو قبصرين المشاريع لا يددك ما تفعلو قبانيا إنو inaynu gargaarno oo inu martay wadooyinka u qornayno oo la shaqeynayo dawladda hoose kuna guri ku beereen 15 kuna guri oo qoy ku beereen waxay ka biya ka sii gaabiyeen 15 guri oo koonfurta marka waa systemka iyo biyaha yar uma keenay inaysa runtii inta ma ina gartay aad dhirim hal muweyn dadka raag soo gartaa boolays argeysa wado biya laadahay anuu madax xogeyga qaranka aqalkayga waxa degay 2013 ku wareegay cusub maalinka uu guu jiray imkan boot baan dhaxsadaa maal dhaaf dhaxsadaa maxaa keenay dir halkii ay soo gaareen ba ka gaabteen macnahe 2014 keenna maaliga ma go'in maanta 2018 ku joogana hor dheen kaba sheegay hor tiina ka sheegay maal dhaaf baan boot dhaxsadaa waa shacabki halkaysa bartankii soo gareysay ugu dambeeyna waxa halkaasi xariga laga jiray dhismahaasi barakada ee biyaha qaybin doonta amse jaamac xuseen awowo Star TV Hargeysa.